dhorkii maalmood ee la soo dhaafay degmada Raageecele ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka jiray warar sheegaya in magaalada ay ku soo wajahayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Gudaha degmada iyo gobolka ayaa hadalhayntaas ay ka taagneed, hase yeeshee waxaa soo baxay warar sheegaya in xiisad kale ay ka jirto degmada, taasi oo sabab ay ka tahay in magaalada la sheegay in Shabaab ay ku soo wajahayeen. Isla degmada Raageecele laba habeen ka hor ciidanka militariga Soomaaliya ee gaarka u tababaran ee Gorgor la yiraahdo ayaa weerar ku qaaday kontrool deegaanka ku yaala. Laba qof ayay ku dileen oo lagu sheegay inay ahaayeen ciidan madani ah oo kontrool magaalada laga ilaaliyo ku sugnaa. Gudoomiyaha degmada Raageecele ee gobolka Shabeellada Dhexe Cumar Cali Nuur waxa uu ka inaan u sheegay in dad saraakiil ciidan iyo siyaasiin ah ee degmadaas ka abuurayaan qalalaaso amni iyo in ay dadka ku baqdin gelinayaan in Al-Shabaab ay ku soo wajahayeen. Hase yeeshee wararka madaxa bannaan waxay sheegayaan in arrimahaas oo dhan uu jira oo xaqiiqo ah ee sabab u tahay sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo amar diida sameeyo isaga iyo ciidan uu wata oo goostay ay ku sugan yihiin degmada, taasina ay sabab u tahay in magaalada ay qalqal gasho. Gudoomiyaha ayaa iga warramay wararkii ugu dambeeyay Raageecele. Waa maqlayay warar been abuura oo la rabo in sumcadda degmada Raageecele iyo dadka deganba lagu waxyeeleeyo oo la leeyahay Shabaab degmada soo buuxdhaafiyay, Shabaab degmada soo weeraraayo. Ministeriga meesha joogay waa taas uu xararay. Waxaasu waa waxba kama jiraan, waa arrin ku talagala oo ay shaqsiyaadana gaar leh ay ka dambeeyaan. Waxa uu ayaan darro dowladda Soomaaliya in looga sheekeeyo dadkii ay mas-uulka ka ahayd ee dadka maanta la leeyahay Shabaab waayo oo waxbay soo weerarayaan. 2019-kii waa dadkii Shabaab markay waayeen dowlad ka celiso ayaga inta isxil saaray deegaanadooda masaafo gaaraysa 100 kiilomitir isku weerar dhulka badan dadkii Shabaab iska xoreeyay ayagoo wax gacan ahna dowladdii ka helin. Dadkaas waaye dadka la leeyahay maanta waa Shabaab. Marka arrinkaasu waa ayaan darro nasiib darro dowladda ayayna ku tahay ayaan darro inay dadkeeda iyo dalkeeda ay maamusho ay ka warqabweyso. Marka waxaan rabaa yaa yiri Raageecele Al-Shabaab ku soo wajahan oo ciidamada iyo dowladda ku wargeli. Wallaahi anigu ma garan karo, hadda qofba laa tiri ma dhihi karo. Wararkaas inta la soo waxaa la weydiiyey waana u sheegay inay waxba ka jirin oo aan degmada hadda aniga aan joogo. Arrinkaasuna uusan hal qof oo Shabaab oo ciidana oo yani u abaabulan inuu dagaalamo aanan degmada laga helin. Waa arrin ku talagal ah oo lagu duugduugayo si aan isleeyahay tacaddi habeen dhaweyto arrin hore maqribkii ka dhacay degmada bar control oo degmadu ammaankeeda laga control jiray. Tacaddigaas waxaa geystay ciidamada militariga urur ka mid ah oo la yiraahdo Gorgor oo ka yimid Cadale. Waxay sameeyeen jagboyntigii ayay nimankii ammaankii sugayo joogay ayay ku weerareen xisaab ay la dhaceen baabuurtii waaweyneed oo dowladda ilaa dhowr 16 baabuur oo dabadeed ahaa lagu weeraray. Laba askari ayagana waa qaateen, qudoodina waa ka qaateen. Arrinkaas arrin lagu duugduugayo dulmigaas dhacay inuu yahay ayaan dareensanahay. Marka cidda adiga ku tiray ee ku soo wacday magaalada in xaalad ka jirto ku weydiisay ama kugu wargelisayaa wey ma dowladda dhexe ama Sahir Shabeel? Aniga waxay soo waxay shaqsiyaad deegaanka u dhashayna waa soo waxeen dowladda ku xigeenka siyaasadda gobolka Shabeel dhexana waa soo waxay. Waxaa la sheegaa in degmadu Shabaab soo galay ka waran uu dhahay caawa uu soo waxay ninka la yiraahdo Muuse Shitaawe waana la weydiin karaa. Waxaan u sheegay wax Shabaab inaysan jirin arrinkaasu ay tahay been la dhoodhoobay laguna marin xabaabinayo ummadda. Lama rabo in lagu duugduugo dulmigii laga geystay dhexaadka. Arrintan aad leedahay waa faldembiyo dhacay ee gudaha degmada ka dhacay, ciidankan la dilay, ma ciidan dowladeed oo meesha lagu ogyaabay ahaa mas ragay isbaarotil? Maya ciidankaas waxay ahaayeen ciidamo oo madani ah oo maamulka la shaqeeyo oo maamulka uu meesha geeyey. Aniga kuwa hadlaya ayaa geeyey gobolka og, cid kastaana og, degmooyinka dhan ayayna ina ka jiraan jagmooyinkiyo lagu kontaroolo amniga deegaanada. Waa wax iscaadiyo waaye. Midda kale waxaad fahmi kartaa barnaamij gaara oo Raageecele lala damacsanay inuu yahay
ciidamadu waxay ka soo tageen Haaji Cali iyo Hadale waxa yaala ilaa 4 checkpoint waqti waxa taala ilaa 4 qalay ilaa 4 yaana kulliyan ilaa tuuba tigeeda taalo ilaa El Cade laga geeyo mar saasay inta fantaay wayna si farmareen waana soo farmareen marka arrinkaas waa arrin aan u aragno reer Raagaale in lagu dulminaayo ma dhahayo dawladda Soomaaliya ayaa reer Raagaale dulminayso laakiin shakhsiyaad yaani dawladdi kamida oo madaxda military kamida oo ayagu gala gaar kale ayaa arrintaas sameeyay marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ku dhageysan inay gudoomiye wixii ay fahmaan oo ay ogaadaan meesha ay sirta ka qursan tahay hadii ilaa 10 isbaaro ama 10 checkpoint sharci iyo sharci darro waxay doonayaan la soo maray oo Raagaceelo la yimid oo ciidan madan iyo maamulkii gobolka iyo Hirshabeelle iyo kan degmada ogihiin la weeraray oo la dilay welina aad leedahay degmada laga damacsan yahay ujeedo kale ma noo sheegi kartaa waxa Raagaceelo gaar ka dhigo inta kalaba loo soo hareen marayo ayada ujeedo gaar ah looga rabo walaal waxaan isleeyahay aniga xalay waxaan isla hadalnay taliyaha ciidanka xoog dalka Soomaaliya General Odawa waxaan u sheegay askartiisa inaan asgaraha maamulka degmada u shaqeynayay inay dhibaateeyeen qoyahoodii ayagana ay naqabaan wuxuu yiri nimankaasu waxay ahaayeen niman burcad ah oo nin tuug ah oo dowladda ka soo fakaday oo sarjaar ahay ay la shaqeeyaan arrintaasna waa waxba kama jiraan waxaan u sheegay inaan wax shaqaal ku lahayn ninka sarjaalka ah oo meesha yimidna meel uu dawladdu ugu ka tirsanaa ee ciidamada uu ka tirsanaa inta ay soo fahmi waayeen deegaankii ugu dhashay mid joogana waayay marka waxay ila tahay kulli arrintaas inay daba joogto arrintaas sargaalka daba joogto lana rabo markaas in sargaalkaas iyo deegaanka uu joogo lagu wax yeelo yaa way sarkaalka magaciisa la yiraahdaa waxaan sargaal la yiraahdo kooxda masjid oo kaliya u rahay waa oo isku soo dhaceen dawladdii ka soo tagay goofkii waxa uu lahaa jiro waa marka ma gudaha degmadu joogaa ninka ama yaa degmada ka banaanka meel uu joogaa oo ilaa 15 km uu jirto ee waana gurigiisa oo ku dhashay uu la joogaa ninka ma ciidan dawladeed ay ilaaliyo ma ciidan kale oo Malaysia ama madani ah waa wixii doonta ugu yara walaa intii aan ka warqabo ciidan dawladeed ay ilaaliyo oo ciidankii asagoo xukumaaya ee kamid ah muxuu ninka la soo baxsado loo raadinayaa ma kuu sheegay taliyaha la hadashay military arrintaas oo aniga xaqna u marayn inaan weydiiyo ama xaq lagu marayn in la weydiiyo maxaa yeelay aniga state-ka Hirshabeelle aan hoostaga ninkaasuna waa heer federaal oo waa nin military oo saldhigaas aniga hoostago barnaamijkiisu ma aha mid aniga ii yaallo laakiin degmadu joogaa adaa wakiil ka ah degmadii oo wax laga weydiinaya maadaama lagu sheegay in la raadinayo degmadiina ku sugan yahay isaga ma wareysatay ujeedadiisu degmadu ku sugan yahay degmadu ninku degmada u dhashay gurigiisa joogaa waa garka taa adigu naftaada hadii aad meel wax kala soo kulanto gurigaaga ku soo laabanay gurigaaga imaanta ninkuna waa ninku maaha waa wareysta aniga nin ama balaaga ah ama dowladdii maaha waa nin tirsanayo cadaalad darro sida uu ii sheegay ma rabo inaad sii bugado aniga arrimahan dadka waxay qusaya malaha laakiin inuu cadaalad darro tirsanayo oo ka tirsanayo shakhsiyaad kamid ah madaxda ciidamada qalabka sida milatariga gaar ahaan ayaa uu ii sheegay waa gudoomiye ku soo gabagabeynaya ma moodaa inaad dusha marsanaysaan shakhsi ay dawladdu wax kala dhaxeeyaan oo ay ahayd hadii cadaalad darro jirto ama tabasho kala qabo in garsoor iyo sharci ciidan lagu kala baxo inaad deegaankii u kicinaysaan xasaasiyadiisi oo aad dusha idinku marsanaysaan wallahi xuseenow aniga waxba dusha marsan maayo aniga gudoomiye degmada Raagaceelan ahay deegaankuna waxay leeyihiin dhaqan iyo xeerar ayagu ay ku dhaqmaan ay leeyihiin waxaan hadda aniga aan dusha marsanayo ka cumar ahaan ma jirto in hadda qof kale ama dad kale aan u hadlana xaq u malihi soo bixitaankiisi iyo maatinkiisi iyo joogitaankiisina marka waxaan tala ku leeyahay anigu maaha waa mid asaga u taalo waya waxa kaloo aad ii sheegtay in dhibaatoad ku qabtaan ciidan military oo muddo degan Raagaceelo gudaheeda gaar ahaan iskuul ku yaala meesha magaalada gudaheeda ah maxaa weey dhibaatada dhibaatada aan ku qabno xisbiga military waa sax dib u weyn aan ku qabnaa meesha degan
muddo toddoba sano ah ama ku dhow ayay waxay degan yihiin iskuulkii kaliya oo degmadu lahayday iskuulkaas oo ah mid lagu dhisay qaaraan ama lacag ay isku baxdeen dadka deegaanka oo aan dawladna u dhisin hay'ad kalena ayna u dhisin ayaga jeedkooda intay gacanta geliyeen ay ka dhistaan si ubadkooda wax ugu bartaan iskuulkii asaga ahaa ayaa intaasoo sano laga degan yahay aniga laba sano ayaan hadda meesha joogaa ubadkii waxbarasho ma haystaan iskuul maran ahayn oo jiingadahay wax ku baan oo kuleel ku jiray iskuulkoodiina xoogaa lagu degan yahay hay'ada milatariga ha degan marar badan aan ka dacwooday aniga kowdii bisha toddobaad sanadkan toddobaad bilood ka hor waxaan warqad u qoray taliyaha guutada afraad ninka la yidhaahdo sanay cabdulle ayaan warqad u qoray cabasho ah oo aan wada saxiixnay aniga iyo shanta oday dhaqanka beledka ah oo aan ku hoosanayno in iskuulkaas noola banaayo si ubadkii halmaantii buwaarka banaanka la taagnayd ay waxbarashadoodii u helaan waxaa ka qaba waayey intaas markuu saddex jeer markii aan u tegay oo waxaan ka waayay natiija ayaan laba asbuuc ka horan warad kale waxaan u qoray nin yaraa xasidahayay oo taliya urur u dhaheed ka meesha degan talis u ah loo soo magacaabay warqadii hore oo aan u qoray taliya guutadana waa ugu lifaaqay haddana warqadii inta wax ka qaban ama wax ka qabay ama ka qabtay waxaa dhacay qalalaase taraafika dhexdeeda ah qalala ka dhacay jacaliga oo aad maqashay weli wax nooga qabsoona ma laha milatarigiina meeshay degan yihiin ilalaana danaan odawayna waa u sheegay xalay arrintaas warqadihiina inay gaareen aan jeclahay marka dhibkana haystaaho waa dhibkaas ubadka iyo waxbarashala meeshii loogu talagalay inay wax ku bartaan oo ciidankaas degan yihiin ciidanka oo aan loogu talagelin inay gudaha deganaadaan ayaa la qabay inay banaanka magaalada inay ka deganaadaan ay banaanka ka difaacaan ma ahayn in ardaydu meeshay wax ku baraysa iyo xaafadaha ay ku dhex jiraan ma ahayn marka ma dhihi karo ciidan difaac u joogo waa degmada kaaga heele waa niman dara kale u joogo ayaga way leeyihiin gudoomiyaha degmada Raagaceelle Cumar Cali Nuur ayuu kaasi saaxiibyaal u keenay warramay isla